afayeenka dawladda Hirshabeelle ee Daawud Haaji Cirro ayaa warbaahinta uga waramay kulan aan caadi ahayn oo madaxda Hirshabeelle maanta ay taasi ugu dirayeen dadkii shalay ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir halkaas oo ay ku geeriyoodeen gudoomiyashay la saddex degmo oo ku yaala gobolka Banaadir iyo shaqaale dawladeed kulanka kadib afayeenka dawladda Hirshabeelle oo ku hadlayay afka madaxda ayaa tacsida la wadaagay warbaahinta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anoo ku hadlaya magacayga magac madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle magac madaxweyne ku xogeenka dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan shacabka Hirshabeelle waxaan tacsi guud u direynaa maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho falkii foosh xumaa ee gooxaha argagixisadu shalay ay ka geysteen aqalka dawladda hoose ee Muqdisho halkaas oo ay ku dhinteen dad mas'uuliyiin ah oo qaali ah agteena qiimo badan ku lahaa sidoo kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka gobolka Banaadir ka mid ah haqiiqatan falka meesha ka dhacay saakay dawlad goboleedka Hirshabeelle mas'uuliyiintooda ugu sarreysa golaha wasiirada waxay isugu yimaadeen shir ay ku muujinayaan falka meeshaas ka dhacay inuu ka xun yahay sida ay ugu xun yihiin haqiiqatan waxaan runtii kulanka inta uu socday aan ku soo bandhignay sida dawlad goboleedka Hirshabeelle maamulka iyo shacabkaba ay ugu xun yihiin shacabka reer Banaadir falkii dhibaatada badneyd ee shalay soo gaartay xaqiiqatan ilaahay ha u naxariisto ayaa leenahay dadka mas'uuliyiinta meesha ku dhinteen sida anaga hadda warbixinta nagula siiyay waxaa meeshaasi ku dhintay gudoomiyihii degmada Cabdulcasiis gudoomiyihii degmada Shangaani gudoomiyihii degmada Waabari sidoo kale meeshaasi waxaa ku dhintay agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxaa ku dhintay agaasimihii waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir horena u soo noqday afayeenkii maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo runtiina ahaa saaxiib Hirshabeelle ay lahayd runtii ahaa garab runtii naga baxay naga warheyn jiray noo imaan jiray na soo booqan jiray aan iswici jirnay Ilaahay ha u naxariisto sidoo kale waxaan inta kulanka saaka uu socday aan ugu duceynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad u siiyo maayarka caasimadda Muqdisho gudoomiye injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhaawac uu soo gaaray laguna dabiibayo cisbitaalada magaalada Muqdisho la rajeynayana in dalka dibadiisa loo qaado maanta insha allahu ilaahay waxaan ugu baran inuu caafimaad siiyo in dhaawaciisa ilaahay mataqaanaa uusan ka dhigin mid culus waana u duceynay kulanka intuu socday Cabdishakuur Shaashaa CNN Jowhar.